qofku markuu hadaf nolosha ka leeyahay waa inuu u sabro nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye dhiiggiisii baa la daadiyey waa la aflagaadeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii qaraabadiisa isugu dhawaayeen ay iswaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam shirqool baa la isku dayey in la shirqoolay nabiga calayhi salaatu wasalaam waliba dhalinyaradii quraysheed qabaa'il kala duwan inta midba mid laga soo qaado dhiiggiisa uu noqdo hadur maaragtay aan cidna loo raacin waxaasoo dhan nabiga uma diidin calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ugu yeedho waxa weeye diinta islaamka marka waxa muhiim ah qofka hadaf iyo risaale marka hore raba inuu umad gaarsiiyo ama inuu hadaf xaqiijiyo waa inuu sabro Soomaalidu waxay xagla laaban xoole kuma yimaadaan marka waxa weeye waa inuu qofku u sabro meesha uu u socdo marka waxyaabahan aad ka cajiibka waa hogaaminta nabiga laga baranay calayhi salaatu wasalaam waxa kamid ah sabirka iyo dulqaadka adkaysiga laba waxyaabaha kale waxa weeyaan waa inuu qofku waa inuu qiyam u jiro waxaad u dagaalamaysaa waa inuu jiro waxaad aad sacrifice u sameynaysaa waa inuu jiro waa in aanad iska noqon qof dhuuni raaca oo maslaxa yar oo noloshiisa waxa weey ay ku dhisantahay laakiin waa inaad noqoto qof qiyam iyo mabaadi' leh oo waxyaabahan aad kaga soo horjeedo waxa kamid wax la yiraahdo dhexdhexaad dunida wax dhexdhexaad leeyahay ma jiro ilaahay wuxuu liyahlika man halaka can bayina wa ahya man hayya can bayina kii noolaanayna karaamaha ku noolaado kii dhimanayna si sharaf leh يعني هلا قرطو وحويان بيرك جعلي حيد جعلي ما شقينيسو إنا جرجرو لو نقطو لا غران واي ياد لا سوcotaa yaa tahay maxad aaminsantahay ku arintaas dhib keenaysa laakiin waxaynu hogaamintii maxamed ka baranay cali sallallahu alwuduh alfikra aragtidu inay cadday wani midmidu saarnayn marka waxa weeye waa inaad noqoto qiif mabaadile oo qiyam leh oo laakiin aad tiraado kana waan u qosliyaa kana waan wahabi baan ku ahay طبعا dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqan hadulmiin laakiin waxna wada yeesho waxna kala yeesha aragti iyo mabaadi' la kala garanayana haydin kala joogto